waxaa jiray dhowr jeer imika shalaytadan ugu dambeysay barco waxaa laga soo sheegay dumar lagu kufsaday oo weliba la dilay dhowaan way soo badatay dumarka inta la kufsado la dilayo waxaa kaloo dhaca dad badan oo naloo soo sheegay oo dadka wax kufsada ee ladan dadka tujaarta iyo dad siyaasiyiin oo madaxa iyadoo maxkamada xukumeen in la sii daayo oo kufsi lagu cadeeye haddana in la sii daayo marka xeerkeennuna marka maxkamadaheennu waxaad moodaa waxaabay xukumaanuun dadka jilicsan bal u fiirsada dadka jeelasha inoogu jira bal u fiirsada waxaa ka buuxa dad masaakiina oo aan looyer loo qaban oo aan iyagu qabsan kan ahayn looyer ayaa ka buuxa dalka ninkii ladnaa looyer buu qabsanayaa xildhibaan baa ordaya wasiir baa ordaya cid waliba waxay daba cararaysaa qofkaa ladna waa la sii daynayaa waxba lagu qaadi maayo